halkan oo ah dhismaha mustajamaca magaalada ay nabay xarunta gobolka sarar oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhismuhu socday isla markaasina galay faysiga saddexaad ahna faysiga ugu dambeeyay ka dhameystirka mustajamaca magaalada aynaba sida ay warbaahinta u sheegeen gudiga gacanta ku haysta dhismaha mustajamaca magaalada aynaba waxana ugu horeynta halkaasii ka hadlay kana warbixiyay halkuu marayo gudoomiyaha gudiga dib u dhiska mustajamaca magaalada aynaba sheekh maxamed macallin cirsi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha gudiga dib u dhiska mustajamaca magaalada aynaba ee macallin cirsi iyagoona dhammaantood hadalka iska daba qaatay isla markaasina fariin dheer u diray ummadda muxsininta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masjidka walaalayaal maanta waxaynu joognaa mustajamaci weynaa aynaba ee aynu muddoba wadnay dhismihiisa sida la wada socoteen marka walaalayaal ilaahay baynu mahadinaynaa marka hore alxamdulilaah ilaahay baa mahad iska leh maanta waxaanu dhex joognaa masaajidkii oo dhammaystirkiisii socdo fayskii u dambeeyey socdo waxaanu rabnaa maanta inaanu tusno walaalihii ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa daafaha caalamka ku kala nool inaanu tusno wixii aanu qabannay iyaguna ay la baxeen ilaahay dartii ula baxeen ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii wax la baxday ee hore wax la soo baxday iyo inta rajaynaysaba inay wax la baxdaba ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro walaalayaal fayskii hore masjidka waa ku guulaysanay fayskii labaadna waa ku guulaysanay fayskii saddexaad ayaa hadda aynu ku dhex jirnaa oo inoo socda falilaahi alxamdu fayskii saddexaad lacagtiisiina kala barh baynu haynaa oo maanta gacanta ku haynaa waa wax ilaahay lagu mahadiyo waxaan codsanayaa oo maanta oo rabadaanna tahay 7-iyo-toban aan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku kala nool meel kastay kala joogto walaalayaal nagala soo qayb qaata fayska saddexaad oo nala soo dhammaystira ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro waxaana ilaahay idinka baryayaa jannatul firdaws alacla in ilaahay guryo idinka dhiso qof kasta oo muuqaalka arkow ka soo qayb qaado ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatul firdaws alacla guryaha kaaga dhiso warbixinta waa koobkoobaynaa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo qaybo ka mid a guddidii ilaahay khayr badan ha siiyay iyaguna shaqo badan nala qabtay waxaanu halkan maanta ka diraynaa baaq baaqaasoo farxad ay ku jirto iyadoo aan warwarsanayn 7 bilood ka hor masaajidkan markii la dumiyey warwar farbadan baan hayay warwarkii maasha allah insha allah maanta wuu naga hadhay alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadaa iska leh isagii oo harkiisi aanu hoostiisii ku duubayno maanta codkan ayaanu aada ugu faraxsannahay in yar baa dhiman inta dhimanna maanta waanu insha allah way ilaahay waa ilaahay baa deele gurigan la dhisayo waxba kuma aha 460,000 oo dollar oo lagu qandaraasay maanta haddana lacagtiisii intii badnayd way baxday wax yar baa hadhay intaa yar hadhayna cid baa ilaahay u dirayaa oo bixin doonta dadaalkaasun baanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno laga qayb qaato meel ay joogaanba muslimiintu waxaanu ka codsanaynaa inay farxadda nala qaybsadaan oo noo soo dhammaystiraan oo qof waliba wuxuu heli karayo karaankiisa uu ku soo daro masaajidka insha allah wuuna dhammaanayaa bilo yarba u hadhay 2 bilood wax ka badan ma hadhin intaasun buu soconayaa wasallallahu calaa sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaanu ka salaamayaa dadka muslimiinta dhammaanteed waxaanu joognaa mustajamaca aynaba oo alxamdulilahi rabbil caalamiin meel gabagabaa maraya in badan bin masaajidka dumnay isagoo dhisankii hore mar seeskii maraya maanta halkaa aynu aragno ayuu maraya alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh waxaanu u ducaynaa oo u mahad celinaynaa dadkii hantidooda ku darsaday kuwa iyagu la baxay iyo kuwii waalidiintood ula baxayba maanta waxaanu ku jirnaa faceskii u dambeeyey waa aragtana masaajidkii maanta dee waa dhismay oo waa dhammaystiray oo dhowdhow yahay waxaa intii u dambeysay baa hadhay khatimaadii quruxdii baa u dhiman in la qurxiyo u dhiman marka intii u dambeysay barakallahu fiikum marka dadka islaamka waxaan ku codsanaynaa in laga soo qayb qaato qofkiisa ku darsanaya iyo kii waalidiintii ugu daraya qof walba masaajidka dee waa martida ilaahay obeedka ilaahay qabyada ah inaguna sugaya ha laga soo qayb qaato allahu calayhi waali wasalam sida waa la socotaan walaalay waxaan joognaa galabta mustajamaca aynaba macallin cirsi kaas oo sida hore uu sheegay walaalkii hore dhismihiisa socday muddo iminka 6 bilood oo 7 bilood meelahaasa kaasoo iminka maraya fayska ugu dambeeyey ee saddexaad hadda maraya dad fara badan oo horena wax ka qayb qaateen ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada u ku abaalmariyo
waxaan markaa codsanaynaa walaalayaal muslimiinta adduunka caalamka joogta u ku bandhigaynaa Soomaaliya dhamaanteed in masaadka qaybta ugu dambeysay harsantahay ee saddexaad loona baahan yahay walaalay inaan dhameystirno loo baahan yahay sidaa daraadeed walaalay waxaan codsanaynaa in laga soo qayb qaato dhismaha masaadkaas oo maraya finalkii ugu dambeeyay hadda uu taagan yahay sida wadiin muqata ee sawirkeed ka muuqata inta uu hadhay waxay waa faceki saddexaad ugu dambeeyay labadii face ee horena waa lagu guuleystay alxamdulillaah masjidkii masjid jaamici aynaba masjid macalli xirsi halkan waxa ku dhan gudidayadii oo hoggaaminaya chairmankii maxamed macalli xirsi ahmed ciise walaalayaal masjidka warbixin tiisi waa la bixiyay waxaan u baaq u direynaa dadka islaamka ah ee caalamka ku kala nool dal iyo dabadba feeskii saddexaad ayaa harsan masaajidka markaa waxaan codsanaynaa in wixii loo haray aynu iska ururino ugu dambeyntiina qaar ka mid ah haweenka magaalada Aynaba ayaa guddoodowdhiska musjaamaca magaalada Aynaba ku wareejiyay lacag ay iska soo ururiyeen isla markaasina ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhammaystirka musjaamaca magaalada Aynaba galabto ay bishu tahay sideed ay tahay ingiriisida carabiduna 17 tahay waxaan wareejinaynaa musjaamaca Aynaba lacagta taakulada ay u ururiyeen haweenka gobolka Saraar inta degmada ku nool gudaheeda waxay heli kareen insha Allah waxaan ka dambeysiin doonaa khayr badan waxaan kale oo aanu baaq u direynaa gabdhaha u dhashay gobolka Saraar inay masaasidka soo dhisaan oo waa saddexda dabaqba insha Allah bismillaah kariim ay soo dhameeyaan ayaanu iyaguna ay nagu soo taakulayaan anaga laftiga anaga de lacagta de anaga meesha u joognay way nagu wareejinayaan guddidii dumarka ee gobolka khaasatan magaalada Aynaba waa laba Faadumo iyo Luul Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga baryayaa dadaal weyn bay sameeyeen qayb bay qaateen la xadle habeen iyo maalinba way guureeyeen lacag wanaagsan bay masaajidkii u soo heleen Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu ka abaalmariyo inta la baxday ay ka soo qaadeen Ilaahay Jannatul Firdaws ala guriyo uga dhiso dhamaantoodba waxaanan ku darayaa walaalayaal soo siyaadiya intiina kale haweenka ah ee gobolka u dhalatay iyo kuwa muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee meel kasta kala joogow ku dayda dumarka gudida kamida ee dadaalaya Ilaahayna waxaan uga barayaa qof kasto ka soo qayb qaata in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala miisaanka xasanadka u saaro hadda waxaan la wareegaynaa lacagta ay magacaabeen ee ah dabadeed ee ah 1700 iyo 1200 ayaanu ka gudoonay saasa u ogaanaysaan anaguna insha Allahu ta'ala sidaas aan u wadno waxaan ku ridaynaa akoonka masjidka insha Allahu ta'ala feeskii saddexaad bayna inoogu biireysa Cabdiraxmaan Bushaale wararka telefishinka CBA Aynaba waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa